xildhibaan axmed maxamed kijaande oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada somaliland ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan ictiraafka somaliland waana kan xildhibaanka oo faahfaahinaya arrimahaasi iyo arrimo kaloo badan sida ula socoteen guddida arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu ayaa bisha 12-keedii oxt u baxay uganda si ay uga qayb galaan shir lagu casumay oo ahaa baarlamaanada barwaaqa soroolka ururka baarlamaanada wadamada barwaaqa soroolka shirkaasoo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo ka mid ahaa ururada waaweyn ee la ysku yimaado adduunka kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa oo ay ka soo qayb galeen xubno baarlamaan oo ka badan kun inta udhexaysa 500 qof ilaa iyo kun macashaqaalaha marka lagu daro isbiikarada marka lagu daro kalarakska meeshaa joogay iyo shaqaalaha baarlamaanka marka lagu daro ilaa kun qof ayay gaadhayeen wuxuu ahaa general assembly ururka barwaaqa soroolka baarlamaanadu ay lahaayeen ayuu ahaa kuwa ugu waaweyn dalkaa ka dhaca ka hadalnay arrimaha maxaan ku dhahay iyo taariikhda soomaaliland lahayd ayaan kala hadalnay oonu fahamsiinay iyo sida ay wax kala ahaayeen somaliland iyo soomaaliya inay isku darsadeen inay hadeelbiga iyo miirkooda iyo maankooda qabay inay isku darsadeen ayaan u sheegnay waxaan u sheegnoo kale soomaaliyada soomaalida taariikhda adduunyada ku lahayd ee la sheegi jiray inay somaliland ahay ee dagaaladii labaad ee adduunka iyo kii koowaadba ka qayb gashay waxaan u sheegnay in maxaan ku dhahay guutooyinkii dagaalkii labaad adduunka qayb galay loolu jiray kiis african rifalka inaynu wada ahaan jirnay dalka uganda oo aynu burme iyo haddii libada meelo badan ka wada maxaan kuhahay dagaalana ayaanu sheegnay runtii ninkaasi aad iyo aad buu arrinkaa usoo dhoweeyey waxyaabihii specifically oo ogolaaday waxaa ka mid ahaa in xafiiskii somaliland ku lahaan lahayd dalka uganda in loo furo ayuu ogolaaday waxaan u sheegnay in caruur badan oo wax ka barata halka maxaan kuhahay uganda iyo jaamacadaha uganda ku jirta inay ka yimaadeen haddii libadii leeyahay ay ka yimaadeen somaliland oo ay doonayaan maxaan kuhahay in loo fududeeyo imaashaha iyo fiisooyinka halka ay ku imanayaan ee ay waxaa kaloo aan u sheegnay in community faraweyn fara badan oo taariikh ku leh dalka inay maxaan ku dhahay oo somaliland ka yimi inay joogaan dalka axmed daahir nuux nasabka star tv hargeysa